Professor Cabdisalaam Yaasin oo kamid ahaa aasaasayaashii ururkii SNM, haatanna kamid odayaasha madasha wada tashiga oo telefishinka Star ugu warramiyey magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalayta ka soo yeeray gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo la xiriiray baaritaano kala duwan oo ay wadeen gudiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka Soomaaliland. Waxaanu tilmaamayna arrintaasi aanay habooneyn inuu raaligelin ka bixiyo, isagoo sidoo kale soo dhaweeyey gacanta dowladda dib ugu soo celiso maamulka kaydka ama shidaalka berbera iyo adeegyo kala duwan oo ka tirsanaa madaarka Ciyaal ee magaalada Hargeysa. Qoladan baarlamaanku markay ku dhaqaaqeen, weliba maxay sameeyeen? Waa miisaaniyaddii 2016-kii ee xisaab xidhkeedii loo keenay ayuunbay dabagaleen, siday noo sheegeen. Dabagalkii markay sameeyeenna wixii uga soo baxay bay inoo sheegeen. Wixii uga soo baxayna wixii haddii ay galdaloolo yeelatay, galdaloolodina baarlamaanka la dhigay, baarlamaankiina uu arrinkii yaallo. Waxay ratay kagana dadkiina soo jiitay, sida tan madaxweynuhu soo jiidatay in dee waxyaalo badan lasoo bandhigay oo ay iyagu yidhaaheen waxyaalo badan baa isdhaafay. Isdhaafku macnaheedu markaa waxa weeyaan, qofkii haddii la eedeeyo waa dembiile, ma waxaan un in la xaqiijiyo weeyaan, waxaan waa hanti weeyaan. Marka hantidii haddii dee la yidhaaho waxbaa isdhaafsan, waa in la xaqiijiyo oo wixiina iswaafaqayaan iyo in kale. Mana aha mid gudoomiyaha baarlamaanku ay tahay inuu gudoomiyaha baarlamaanku golay guddiba golaysiis, xataa inuu waxyaalaha aynaan aymika barkan kuleeyay mu'asasaat ahaanba ayaynaan garanaynin inaynaan si wanaagsan u bogeynin. Sidee baa gudoomiyaha baarlamaanku warbaahinta usoo hor fadhiisan karaa isagoo qoladiisii aan la hadlin, oo uu arrintii guddidii lafteedii meesha joogtay intaasoo dhan hadlaysa dadka la hadlaysa soo doortay uu odhan karaa isagoon la joogin aniga xaal bixinaya? Adan xaalku ma waxa weeyaan inanbaa meel lagaga maxamed qof baa meel lagaga dhacay maqubisbiga xaal lagama bixiyo umuuraha umuuraadooda sidii ay lahaayeen qoladani. Maxkamadaha ayaa maxkamadaha laysla tagaa, laakiin arrinkan horta xaal baan bixinayaaba ee aynu isdhex gelinayno dhaqankeennii Soomaaliga ahaa iyo wixii mas-uuliyaadka dadka saaraa. Waa labaan islahay weeyaan, gudoomiyahana kumay bannaanayn. Gudoomiyaha waxay ahayd in uu guddidan baarlamaanka inuu la hadlaaba yahay. Marka arrintaasi sida runtii dee guddidii baanay u taallaa iyagu, markaa iminka dee waxay ka yeelayaan, waayo haddii gudoomiyahoodii dee uu warbaahintiintu soo fadhiistay sidaa yidhi, cidimay odhanin, xataa haddii qof tahay, hadday shirikad tahay, hadday cid tahay, cidimay odhanin waxaasaa iminka ilowba ilo lagu cadeynaya waxunbay soo bandhigeen. Cida la cidii hadday qof tahay iyo hadday tahay shirikadibana way ka dacwi karaan. Arrintaasi runtii waa arrin aada iyo aada u wanaagsan weeyaan, waana aada baan ugu bogaadinayna uguna mahadnaqayna madaxweynuhu inuu sidaa yeelay, sababtoo ah dee wixii dadka ka dhexeeyaba waxaa la wada leeyahay. Wixii iyadoo marka horeba dee waddanka maaragtay horumarkiisu iska yaraa, haddana hantidiisii waynu ogeyn maaratay in dowladihii kala dambeeyey ay in badan wax la iibiyey, mogtay wax dee dad lagu takrifalay. Marka wixii in iminka dib loo soo celiyo oo loo sameeyo waxaan la yidhaaho in la liis loo sameeyo oo la diiwaan geliyo, oo diiwaangelintaa markaa lagu hayo oo lagu ilaaliya, waa mid aada iyo aada qiimo badan ula dalka. Professor Cabdisalaam Yaasin hadalkiisa wuu sii wad, waxaana wax ka weydiiyey balin odayaasha madasha wada tashigu ay wada shaqeyn oo isla leeyihiin madaxtooyada Soomaaliland. Waxaanu kaga jawaabay may taa hore dhowr jeer hore waa la weydiiyey, xataa waxba laygu qaarkiin baa xafiisyo laga siiyey madaxtooyada gudaheeda. Horta anugu madaxtooyada gudaheeda dee xafiisyona ugama baahno, waayo Muuse, madaxweyne Muuse wuxuu horeba u caddeeyey in uu diyaar u yahay wada tashi iyo inuu tala qaato, moogtay yaada albaabkiisu noo furan yahay, umaba baahnin ba in meesha xafiis laga sa haddii sade u isagu qof naga mida uu mas-uuliyad u dhiibayo. Waxay la tahay dee taasi qofkii umay ku xidhantay inuu mas-uuliyaddii markaa qabanayo oo uu diyaar u yahay, hadday wasiirnimo tahay iyo hadday la tariyo tahayba. Dee taasina inta badanba waa tan warbaahinta lasoo mariya, laakiin dee waxaan warbaahin lasoo marinoo aan dee waadogto waa kuwan hadii jeer la yidhaha dikriita madaxtooye ama wareegta madaxtooye kusoo saara, waana sidaa weeye. Marka
والله أنا لا محمد حاشي لا بارتي حسن جورة مدي مك حل قارة لو دي بتعام كاون مو يعني. قدام أنتي بروفيسور عبد السلام ياسين وكه الله حالة الجبل كاسي السنة. وحيرتي سرتي أرن إمك سومالان حل جانا نشوفنو حل جدي هاي ما وحي سومالان ذاك لا طبعا يسوي إنه جوده هذا أي كل ما يستوي عري سراكي شكل نوع حنا كل ترين لاين وحلو وحي مرتي عبشا مركز تبعكي مادين هذي تاعي عبشو قبل قبل هذي تاعي عبشو أمن الدراسون وقتادي عبشو تاعي قفة هاند وحي هذي تاعي عبش الديجان وحي رتي إنتو با إن أي تاعي حق لنا الأولى يقفكو إنه صوبن ديجو لكن إن عرقو كتجا ما بنانا عرض ما ت وما بانين ويا دوري سدي لا تصنوا بين مرة ناين وحكم دي سنعي إنه وين إنه قفف والله سمينا يا قففك إنه جي مادة سقط القاضي إسمان أحمد إسمان ستارتي فرقيسا.